وأنا نوها بليني يا بوك فيركا قام قابياشا كسوق بقلياشا مرت الشرفتا رنتي آدي آد بان وقوهم بليني يا دمان حفلة دن أما رنتي إفنت كان آد كوكو روح بدن له آد بان إدكوهم بليني يا وحفلة يا موضوع عن كهلا يا توان من وكبدني هاي هدو بقرها لنا نقضى حريريون وكبدنا أنا يا مغ عايقنا وديك الشيء وحفلين أنا كنا قنين بيجرافيك جواد إن بدن كل أسحات وسن غنا وأنا وقت بدن كله منين تاس وبرشة البنك تلاقي لنا كل استعماله وحلي ده هذا إن كمبيوتر كا ها مغ موضوع عن كهله وحلي ده هذا إن لفهمه دولة نمدا أفريقيا كده بيسيق ميسيجا iyey Soomaaliland khibrad ay u leedahay dawladnimada Afrika ee ka dambeysay gumeysiga ama dawladnimada ka dambeysay xilligi gumeysiga wax loo yaqaan post colonial state building marka waxa la xalayaa understanding the challenges that post colonial African state encountered Somaliland experiences in its post colonial state building marka waxa ka hadlayaa saddex qodob oo kala ah inaan eegno guud ahaan state itself wuxuu yahay marka dawladnimada inaan wax ka taabano ada theoretical perspective qodobka labaad inaan eegno briefly how the african state evolved maana sidee dawladnimada afrika lafteedu ku sameysantay qodobka saddexaad inaan eegno somaliland experiences and it on its post colonial state building marka saddexaas rabnaa inaan isku xidno sidee bay dawladnimadan dunidu ay ku timi sidee bay ku sameysantay Afrika een hadaan ku horeeyo ta koobaad inta badan dunida laba kun soo waaweyn ayaa jira marka laga hadlayo dawladnimada oo runtii ay ku soo arooraan marka state-ka la soo urunayo mid waxa weyn dawladnimo xoog dadka lagu maamulayo ama wax loo yaqaan dawladnimadu inay awood iyadu leedahay sidee ku sameysantay markii hore minna waxa weeyaan in dadku sameeyaan wax la social contract oo iyagu ka timaado dawladnimadu dadka gudhiisa inay ka timaado weeyaan marka waa laba kun soo runtii waaweyn oo marka la sharaxayo dawladnimada runtii asal u ah oo minna waxa la ninka philosopherka loo yaqaan Max Weber minna waxa loo yaqaan Hobbesian theory ha ugu soo dhaqan Allah ha desert and marka ta hore waxa la yiraahdaa dawladnimadu iyada waxay leedahay awood oo dhan iyada iska leh waxa la yiraahdaa monopoly of power or monopoly of the means of violence or legitimacy to decision making marka dawladnimada awood iska leh waxa aaminsan in philosopherka loo yaqaan Max Weber oo ahaa 1864-1920 and talabaadna waxa loo yaqaan Hobbesian ama waxa loo yaqaan social contract in dawladnimadu dadku ay sameystaan aan yar isbigisan codka aad yar baxay markaas labadaas warrintii waa fikrada ay kala qabaan waxa kala jira Ibn Khaldun oo isnaa nin muslima oo philosopher iska islaam ka isnaa 1832-1406 oo ka hadlay dawladnimada inay tahay wax leedo al asabiya ama ka hadlay saddex jaran jaro ay leedahay dawladnimadu xilliga bilowga primitive system ka xilligan soo marnay oo kale dadku xilli primitive joogan xilli dadaal socdo generation ka matqaana ay horumar sameeyeen iyo xilli ay burburaan ba wuxuu markaa u dambeysa marka hadaynu ka nimaadna taa aan ku soo aan ka bilowno dawladnimada Afrika waxa inta badan la yiraahdaa waa capitalist wax ku bilaabmay nidaamka reer galbeedka qaabka uu sameeyay yihiin oo ah inuu jiro glass in la kala sareeyo marka hadii kala dawladnimadu ma samaysan karto marka macnaha dawladnimada Afrika ka jirta waa dawladnimo macnaha qaabka u dhisan waxa kale runtii dawladnimada Afrika ay ku saleysan tahay ama la eegayaa waxa loo yaqaan dhaqanka iyo diinta iyo qabiilka iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan wax xuseeya dawladnimada macnaha halkii ka jirto wax la culture tradition clan ethnicity macnaha all those things waxay sameeyaan qaabka dawladnimadu ay u shaqeynayso markaas waxaa loo qaybiyay marka dhowr qaybood qaabka dawladnimada Afrika u sameysantay qaybta koowaad waxa la yiraahdaa pre-colonial balayda marka Afrika waxba kama jirin marka
macnaha British colonial marka la leeyahay Afrika waxa iska ahayn dad iska nool oo wax halaal wax system ma lahayn dadku way iska noolaayeen bulshooyin dhulkooda ku nool bay ahaayeen een marka waxa ay wixii qarnigii 19aad ka horeeyay wixii qarnigii 19aad loo gaaray waxa dhacay in ay imaado colonial ka imaadaan Afrika oo runtii ay sameeyaan system sameeyaan een qaybta saddexaadna waxa weeyeen xilligi een dagaalkii qabowba uu socday ee Cold War een waxa leeyahay dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad een xilliga u dambeeyay waxa loo yaqaanaa neoliberal ama xilliga dimuqraadiyadda iyo systemka Afrika uu isbedelay marka laga hadlayo dawladnimada Afrika waxa leeyahay 8 qodob badan ba aasaas u ah dhibaatooyinka haysta marka oo kuun rumaca weyna marka inaan eegno marka 8 qodob baan ka soo qaadanayaa dhibaatooyinka haysta Afrika in dawladnimo ka sameysanto een ta koobaad waxa la yiraahdaa gumeysigu sidoo uga macnaha legacy-ga gumeysiga marka colonial legacy of African partition Afrika la qaybiyay oo marka loo sameeyo xuduudo iyo maxalaha qaybo kala diduwan een qaybta labaadna waxa weeyaan dagaalkii maxalaha yiraahdaa Cold War-ka xilligu socday Afrika ayay xornimada marka heshay marka xilli ay quwado waaweyn hirdimayaan oo ku hirdamayaan nidaamka dunida ayaa Afrika la siiyay xornimada marka qaybta saddexaad in nidaamka dawladnimada Afrika ay u kortay nidaam loo yaqaano aan dimuqraadi ahayn oo runtii dictatorship iyo u badan nidaam aan dimuqraadi ahayn furfurnayn qaybta afraad waxa Afrika marka ayadoo daashaday dagaalo wax loo yaqaano in qabiiladu ama waxa loo yaqaano ethnicity-gu inay islaayaan qaybta shanaad waxa dhibaatada haysta waxa weeye buffer-ti wax loo yaqaan fakhri iyo xaalad dhaqaale iyo dadku ka tahriibay Yurub iyo aadaya meelaha kale ama dadku inay ka tagaan oo ay ka baxaan Afrika qaybta een lixaad waxa weeyaan in waxa loo yaqaan dhaqanka ay dadku lahaayeen iyo diinta system-kii wixii markii hore jiray iyo waxa loo yaqaan nidaamka dawladnimada casriga ama modern state-ku inay iska hor imaanayaan oo isku hayaan conflicts iyada sidii sano in conflicts isku hayaan marka jiritaankii bulshada iyo waxay ahaan jireen iyo qaabkay u noolaayeen ayaa waxa ka horiyay marka nidaamkii casriga ahaa dawladnimada ee ay gumeysigu marka inooga tagay een waxa kale Afrika ku jirtaa laba dabin oo waaweyn waxa la yaqaan dabinka deeqaha in deeq la siiyo aid ay qaadato oo haddii goorne la caawiyo leena dawladda Afrika waa la caawinaya iyo dabinka deymaha wax loo yaqaan marka waa laba dabin oo waaweyn weliga waa lagu caawinayo waxa noqonaysa qof baahan oo la caawiyo qaybta kalena waa deyn markaasi tan China oo kale oo dab trouble la yiraahdaa marka xilayn from those mataqaana problems waxay marka ay wadamada soo koray marka waxay ku abuureen dhibaatooyin fara badan oo humanitarian catastrophic oo kamid yahay ama humanitarian issues hadii goor immigration environmental degradation pandemic and transnational terrorism there are markaas many problems marka in dawladnimada Afrika marka ay la kulanto way qodobadan hore aan soo xusnay ayaa runtii qayb weyn ka ah in dhibaatooyinka la kulmaan intii ka dambeysay 11 September waxa dhacay wax la securitization ama amniga ayaa waxay ku shiftay garowday maxaa leedahay siyaasadda dunidu xagga amniga marka taas waxay keentay in waxyaabo badan runtii Afrika ay dhibaatooyin fara badan oo kale ay ku sii keento oo ay dhibaatooyin badan la kulmaan haddana marka uu nimaadna ta Soomaalida the Somali state sidoo ku bilaabmay iyo intayna Soomaaliland u tagin waxa dhacay wax la yiraahdo European Somali partition oo aan macnihiisu yahay dhulka Soomaalida waa la qaybiyay marka waxaa loo qaybiyay Somaliland British Protectorate Italian Somalia French Somaliland Ethiopian Somaliland and Northern Frontier Kenya District of Kenya oo loo yaqaan NFD marka Soomaalida shan baa loo qaybiyay marka shantaba marka waxa loo sameeyay xuduudo qolaba meelba marka loo gooyay marka partition ka lagu sameeyay ama timara garbisi Soomaaliba demay waan raaway inaan damayo waxaan ka qabxaad maban bilaabay Soomaaliya mara bilaabay waana diiga aad kastaa ha soonig mar rakoon ma noqon kartaa shan mirid yeres u dhaha demaban hadal baha yeres sax ha en xiriiriyin uu dad jiray wuxuu leeyahay dhaqso marka runtii waxaad moodayna nuxurka la sheegi kareen marka ma noqon karto marka runtii nuxurka in la sheego en
markaas partition marka lagu sameeyay Soomaalida wuxuu keenay marka inay dadka Soomaalidu sameeyaan wax la yiraahdo nationalism oo Soomaali nationalism marka inuu bilaabmo in dadku Soomaalidu isku soo celiyo oo dadku isku yimaadaan marka runtii ay dadka reer Soomaaliland qaybti weyn ka ahaayeen en marka Soomaaliland hadan tii marka uu nimaadno oo qodobka ugu dambeeyay ahaa oo aan ka booday qaybta dhexe en in Soomaaliland markay ay barto tiray leera Soomaaliland British barto tiray la aasaasay oo lagu aasaasay markaas xeerar saddex xeer oo ah en xeerka Ethiopia lala galay iyo lala galay Frenchka iyo Talyaaniga marka lala galay marka dadka inta badan xagga Soomaaliland jooga waxay doonayeen in dadka Soomaalidu isku yimaadaan ama la abuuro wax la yaa Soomaalidu dhana isku tagtay runtii oo la sameeyo wax la Greater Somali Republic en Soomaaliya iyadu waxa la siiyay wax la transship ama UN-ka ayaa 10 sano maamulay marka iyagu marka way naga duwanaayeen xaaladood intii dambe oo dhan en marka laga hadlayo isu tageenii ama in la isku yimaado dad far badan oo international scholars ah waxay qabaan in qaabkii la isugu tagay runtii aan la bislaynin oo wax bisilo sharci iyo nidaam ahaanba u bisilaynahayn inagoo 7 sano joognay Ingiriis la joognay iyagoo 7 sano Talyaani la joogay mar la isugu keenay marka wax la diyaariyay ma aha oo runtii shuruucda iyo nidaamka iyagu luqadda Talyaani ku hadlayeen inagoo Ingiriis baan ku hadlaynay marka runtii aad baynu kala duwaneen nidaamkeena dhan en marka waxa la sameeyay nidaam leedahay parliamentarian unitary democratic and parliamentarian state taas marka waxa ka runtii maadaama in labadeena system ay iska leeyeen marka inay heshiiskiina fiicnaan oo aan la gelin heshiis fiican runtii oo horumari kara en marka laga bilaabo 19 en waxa ka dhashay marka taas inay burbur dhaco oo dagaal yimaadaan runtii oo xilligi 1981 laga soo bilaabo in dagaal badan yimaadeen iyo dhibaatooyin badan runtii ay ka dhaceen dowladnimada xilligaas 1960 ilaa 1991 ku dhaxaysay in runtii dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen en innaga marka Soomaaliland system wuxuu ku fadhiyay ugu weyna charterkii lagu sameeyay boorame 1993 marka wati aan markii ka soo hadlayay en hobasiyanti mataqaana waxa loo yaqaan social contract in dadku inta meel isugu yimaadaan wax ku heshiyaan marka dadoste boorame charter waxa loo yaqaan charterkii halkan marka lagu sameeyay 1993 oo markii dambe lagu sameeyay maxaleeda waxa loo yaqaan constitution en lagu sameeyay iyo in la sameeyo system aan marka UN ku isagu marka waxba ka sameeynin marka en experiences kana marka waxayna caawiyay experiences ka hore soo marnay runtii xilliga Ingiriiska iyo xilliga Soomaaliya iyo xilliga dagaalada ayaa caawiyay Soomaaliya runtii in marka la sameeyo system en ka kooban dhaqankeena iyo system marka ka kooban nidaamka casriga ee dawladnimada runtii waxyaabaha en aan oran karnaa waxaan sameeynaa waxa kamid wax loo yaqaan multi party system ama nidaamka xisbiyada badan oo dabada ku haya nidaamka dawladnimada casriga wax loo yaqaan en oo runtii markii ay nidaamka sameeynay ama nidaamka soo wali jiray inoo shaqeynayo in runtii caqabadana ay jiraan oo aynu xagga dambe ka sheegi doono marka runtii hadaan ku soo gunaanado challenges ka markaas iyada wax far badan xagga dawladnimada ka sameeynay challenge keenay goor iyo waxa kamid ko en nidaamka modern state ka iyo qabiilka iyo dhaqanka iyo diinta inay isku sameeyeen caqabado marka oo nidaa inuu dadkeenu boqolkiiba boqol waa islaam dhaqanna wana haysana dhinacana wax rabnaa inaan sameeyno wax loo yaqaan modern state markaas saddexdaas marka way isku hor yimaadeen socially legally economically and politically afarta qaybood way isku hor yimaadeen marka runtii waa waxyaabaha runtii badan dadku ay fahansanayn u fahansanayn laakiin waxyaabaha runtii badan aynu ka hadlayno qodobka labaad wuxuu noqday nidaamka qabiilka ama clan system ku inuu noqdo caqabad ku noqday koritaanka dawladnimada iyo institutionska oo marka runtii uu qabiilku noqday wax awood hadii goor weyn leh qodobka saddexaad waxa weeyaan in la reconcile gareeyo wax loo yaqaan multi party political system and power sharing in xisbiya badan la yeesho doorasho free loo tartamo iyo in la qaybsado xilalka marka ama gobol lagu qaybiyo ama qabiil lagu qaybiyo wareba marka taas waxa uu keentay caqabad waayo nidaamka xisbiyada badan inta badan ma een wadamo badan oo qaatay qaarkood waxay qaateen waxa loo yaqaan concessional bay qaateen way naga duwan yihiin marka concessional waxa weeyaan in la eego dadka bay'ada ku noolsay wax u qaybin si loo qaybinayo laakiin ugu taamayna qaadan nidaam furan oo maxalay aan concessional ahayn ee ah participatory democracy taas marka waxa keentay inay marka iyadoo xisbiya badan loo tartamayo cod badan la bixinayo marka in dad badan isla lugaan amaay
ay leeyihiin qaabka bawarka loo sheergaraynayo wax badan baa ka dhiman marka waa meelaha iskaga hor yimaadeen modern state-ka iyo qabiilku marka uu iska soo iskaga hor yimi marka waan soo koobay marka aad ood mahadsantihiin hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys tayo waa